waxaa sidoo kale nala jooga mas'uuliyiin ka socota Somali Swiss Diaspora oo sida la socono seminaaro iyo barnaamijyo integration u sameeya Soomaalida degan Zurich waxa ayna markaasi iyagana nooga hadli doonaan qaabka ay dhalinyarada sportiga uga faa'iideyn karaan barnaamijyadooda integrationka iyo waxyaabo kale oo ay markaasi u qaban karaan dhalinyaradan. Daaway aad u maasantiin waxaan u hambalyeynaa marka hore aan salaamiyaa madaxda meesha ka soo qayb gashay جاريدة سوريخ طلومدا معلمين تا كوحدة يعرتوي دوما سلامية أدبا وفحسن عزومات المانتا وحان سوي وهم بلين يا كوب كان يسوق قادين حالسنا كورا إيا وحي هذا أن كلا قيب كلا يمشي كوب كان كسوق قادين يعني عيار كدعيسي وقالين فينال كإمادين وقياسي إني كوحدة سيهين حالسنا دي شي جران كوب سوق قادي كران markaas aad waxa weeye aad baa ugu faraxsanahay waxaan u hambaleynayaa gudoomiyaha kooxda Bashiir Nafaqo iyo macalinka Macalin Xasan oo ugu casuumay meesha inaan ka soo qayb galo aad baa ugu faraxsanahay marka waxaan rabaa inaan sheego hadalkiina ku dheeraado ma rabo waxyaabaha aan kooxdan la qaban karno inaan sheegno maanta ayaa ugu wanaagsan ee wax fiican qabtay oo wada jeednaa anagu caadiyan waxyaabaha hadda kor aan la qabanayna way jirtaa haddana waxyaaba aan doonayna way jirtaa waxyaaba aan rabnay inaan la qabano kooxdan waxaa ka mid ah hadday noqon laheeday maadaama kooxda ay dadka ku jira ay dad cusub ay yihiin oo mar dhow soo galay inay integration ka faa'iideystaan waddankan ay fahmaan maxaa sabab wax badan qofku maanta uu haysto ayaa waxa laga yaabaa inuusan micnahooda garanaynin marka maadaama ay yihiin dad dhalinyaro yaryar ah inay ka faa'iideystaan waddankan barashadiisa iyo magaalada tan ay degan yihiin marka waxaa jirto koorsooyin aan qabanayna magaalada tan Zurich hore qaarkood ay uga qayb galeen koorsadaas ayaan waxaan ku casuumnay kooxdoo dhan inay ka soo qayb galaan si ay uga faa'iideystaan waddanka kan iyo nidaamyadiisa koorsooyinkaas oo aad muhiim u ah qof cusub iyo qof horeba aniga markastoo ka qayb qaato oo ka faa'iidaa waxa kale oo aan ugu deeqayna waxaa ka mid ah kooxda tan oo waxba aan ka daba dhiganaynin in albaab kasto oo ay wax ku heli karaan aan la raadino aan kala shaqeyno wadadii ay u mari lahaayeen waxyaabaha kale oo aan doonayna inaan ka saacidno waxaa ka mid ah maadaama aan ugu horeyna barnaamij adiga aad cusub yihiin laga yaabo inay nooga badiyaan waddanka Swiss magaalada Zurich haddana mar walba dhaqaale laga maarmo hadda waxaan ugu dhow magaalada Zurich hadda ka qayb galaysa ciyaar waxa ku baxaysa lacag fara badan marka anagu waxaan ugu talagalnay inaan kooxda u sameeyno inaan ugu yaboona dhaqaale si ugu noqoto inkii tusaale dadka odayaasha magaalada tan degan jaaliyada tan Zurich iyo ururo kala duwan magaalada tan Zurich ka jiro si iyaguna ugu dhiiradaan inay kooxdan saacidaan mar walba ما دونا إن أكون رادو وحسن أجوا سير وهل دونا مدنا حسن أو كم معناها ضد إنتجريشن كسيد وين وبحنيه أدب وفاءني وأنا مهتمية هاي حسن عثمان مركا واحد السوشيال جل هاي واشياء مركا كوحدة أنا واحد دوني ندمان تودينا حيزين وسمينه وربعين كسومالي ذا وطن كان سويسرلاند عن حيزين وسمينه سيدات كسوماليات يدك عدان كوي أوبرتان إنه غطاكوح سومالي ذا متشو مقالة تان سوريخ ومركز الجيش وسوق قبلية وعكو فرح سنة إنت أو سومالي مش أسوق تماذو ما تبرك على خيار تفرح بدل مش أتميدو حاجة مقالة تان سوريخ لو ما بحرم أبرك أدبر وفرح سنة إن أنت أنا قف عن سوري استاجو أدبر وفرح سنة إن ما تي أنا وفرح سنة نشاط أنا ما سنتي هذا يوم السنة هاي نقول وانسوق قبلنا حلي الصلاة يفوت نروح يسوع يونس وحى وبلقات وسمي سووا كهذا مجا سومالي سويس دياسبرا ونقالة كهذا وديق دونه إلا سجمع هاري دون عارف تاسي قدومي وفقيا وضيعش ومقلاين عارف تاسي ما نقول دوتوا حلا هري وحى وبطي إن بلقاتي حلا يروح يكون معنا لكن كل حساب تبون دوناتو يعني